siyaasiyaha ra'iisul wasaaraha ahna wasaare ku xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta kormeer ku tagay bangiga dhexe ee dalka waxaana maamulka bangiga kala hadlay dardargelinta shaqooyinka qaranka ay u hayaan iyo horumarinta dhaqaalaha dalka isla markaana ay ka fogaadaan waxyaabaha dib u dhac keeni kara waxaana kormeerka uu ka mid yahay kormeero kala duwan oo wasaaraha ku xigeenka dalka uu ku sameynayo hay'ado badan oo muhiim ah maadaama dalka uu ku dhacay isbeddelo kala duwan waxaan wasaaraha ku xigeenka dalka maalmihii ugu dambeeyay uu waday kormeero uu ku sameynayo hay'ado kala duwan ee dalka si meesha laga saaro gaabis dhinaca hoolaha Cabdi Cali Saykal Radio Television City magaalada Muqdisho